waxa tagtay cilmiga ay ku shaqeynaysay oo ah caafimaadka si ay u difaacdo ninkeeda kaasoo lagu eedeeyay ayada inuu khiyaamay. Waa qiso na tusaysa haweeneyda caalamka uga oofinta badan, dhinaca kalena ah arrin ku dayasho mudan oo ah mid ku dayasho ugu filan haweeney kasta oo dalkeeda iyo ninkeeda ama qoyskeeda daacad u ah. Haweeneydani waxa ay u dhalatay dalkaasi Maleesiya, waxaana lagu magacaabaa Caziiza. Waa haweeney dhakhtarnimada baratay, iyadoo ku shaqaynaysa cilmigaasi ayaa ninkeeda waxaa lagu tuhmay ama lagu eedeeyay inuu ayada khiyaamay. Shaqadii bay joojisay si ay ninkeeda u bari yeesho una u difaacdo. Waxay dhalatay haweeneyda tan 1992, waxayna ku dhalatay Singapore. Waxay ka baxday kulliyadda caafimaadka Ireland, waxayna ku takhasustay cilmiga caafimaadka, gaar ahaan caafimaadka indhaha. Kadib markay waxbarashadaasi dhammaysatay, waxay noqotay sanado mid ku shaqaysa cilmigaasi oo ah haweeney dhakhtarada. Ninkeeduna wuxuu ahaa Anwar Ibrahim, mid siyaasi isaguna oo dhinacaasi siyaasadda galay. Ninkeedu xilligaasi wuxuu hayay xilal waaweyn ama muhiim ah dalkaasi Maleesiya. Xilalka uu hayay waxa ugu muhiimsanaa ama ugu weynaa inuu ahaa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha Maleesiya. Hase ahaatee 1998 ayaa xabsiga ay u taxaabeen ciidanka booliiska, waxayna dhigeen jeelka. Markaas waxaa lagu eedeeyay inuu sameeyey falal anshaxuma ah sida sinada iyo wixii la halmaala, iyadoo lagu darayo eedeymo kala duwan oo ku saabsan musuqmaasuq. Markaasi dadka inta badan waxay u arkeen eedeymahaasi inay tahay shirqool ka yimid ra'iisul wasaarihii xilligaasi oo lagu magacaabi jiray Mahaatir Muxamed. Dhagartaas uu sameeyey ama been abuurkaasi iyo tuhumkaasi aan waxba ka jirin ayuu u dhigay oo dhagar halis ah si uga takhalluso ilaa ku-xigeenkiisii buu ahaa, oo ahaa ku-xigeen awood badan ama kartiya shakhsiyadu saaxiiba. Maxkamaddu arrintaas ayay ku eedeysay dushayna ka saartay Anwar, waxayna hoosta ka xariiqday inay yihiin waxyaalihii lagu tuhmay wax jira, waxaana lagu xukumay xabsi sanada aad u dheer. Hase ahaatee xaaskiisii Caziiza arrintaasi isumaysa dhiibin, waxayna go'aansatay ninkeeda inay u aarto oo ay bari yeesho dhakhtarnimadii iyo caafimaadkii ku shaqaynaysay. Waa ka tagtay, waxayna gashay xagga iyo siyaasadda, waxayna samaysatay jabhad ama xisbi mucaarad ku ahaa ra'iisul wasaare xilligaasi Mahaatir Muxamed. Arrinta soo jiidashada mudan waqtigaasi waxay noqotay inay haweeneyda tan midaysay xisbiyadii mucaaradka xilligaasi dowladdii jirtay ku mucaaradka ahaa, waxayna iskugu keentay xisbigeeda iyadaana madax u noqotay. Waxayna go'aansadeen inay si weyn u mucaaradaan Mahaatir Muxamed doorashooyinkii gashay 1999. waxayna haweeneyda tan Caziiza heshay xubin xildhibaan oo xildhibaan bay ka noqotay. Markaasay go'aansatay in ay arrimaha ay muhiimadda siinaysa la dagaalankooda ay tahay keliga talisnimada, musuqmaasuqa iyo waxyaalaha la midka oo ay ku jirto ninkeeda inay bari yeesho. Waxay aamintay Caziiza inuu ninkeedu bari ka yahay waxyaalahaasi foosha xun ee lagu soo eedeeyey, waxayna ogaatay inay arrintaani tahay shirqool loo maleegay. Ma rumaysan ninkeeda waxyaalahan laga sheegay. 6 sano kadib dadaalkii ay bixisay iyo Ilaahay uu waafajiyey, ninkeedu wuxuu helay 2004 inuu bari yahay ama waxyaalihii lagu soo eedeeyey uu bari ka yahay. Ninkeedu markuu dibadda yimid oo ay maxkamaddu fasaxday, waxay uga tanaasushay kursigii xildhibaane ee ay ku fadhiday ninkeeda oo asagii baa ku fadhiistay. Noloshiisii siyaasiga ahaa ayuu dib ugu soo noqday, iyaduna dib bay ugu noqotay shaqadeedii caafimaad. 2008 wuxuu ninkeedu awood u yeeshay xaaskiisa, iyadoo sabab ay u tahay inuu helo baarlamaanka dalkaasi 3 meelood 2 meelood oo ka mid ah. Waqtigaas xisbigii uu ka tirsanaa haweeneyda tan hadda shaqada ee ku jirta oo waa dhakhtarad, nolosheeda caadigaabay wadataa, 6 caruur ah hooyo u tahay iyo 9 ay ayeeyo u tahay. Qoyskaas ayay ku dhex nooshahay. 2018 ayaa Mahaatir Muxamed wuxuu ka dalbaday ayada iyo ninkeeda oo ahaa ninkii uu shirqoolka waagii hore u dhigay inay abaabulaan xisbi mucaarad oo xukuumadda jirta ku mucaarada. Sababtoo ah wuxuu ogaaday Mahaatir Muxamed shirqoolkii u dhigay kadib haweeneyda tan Caziiza sharafta ay leedahay, awoodda u saaxiibka tahay, iyo shacabiyadda ay ka haysato shacabka dalkaasi Maleesiya ixtiraamkana ay u hayaan. Haweeneyda tan ee degani waxay ku guulaysatay doorashooyinkii waa ku-xigeenka ra'iisul wasaaraha. Waxay kasbatay haweeneyda tan dadka dalkaasi inay ixtiraamaan oo qadarin ay u hayaan, sababto waxa uu ah dhowrsanaanteeda iyo nadiifka ay ka tahay acmaal kastoo xun daacadnimada ay u hayso dalkeeda iyo ninkeedaba. Haweeneyda tani muuqaal quruxsan oo la yaab leh ka bixisay hooyada xanaanada badan
waxay kaloo muuqaal qurux badan ka bixisay haweenayda ama xaaska daacadda iyo siyaasiyadda xoogga badan ee dadnimadeeda iyo kartideeda u shaqaynaysa. Laga yaabaa ninkaada haddii tuhumo kala duwan nooc kastuu yahayba, haddii loo soo jeedin lahaa inaad rumaysan lahayd, ninkaada halkaasuu taagnaa naaga kalu qarsanaya saasuu sameeyey, falal anshu xumaa baa lagu soo eedeeyey. Haddii aad rumaysatid horeyna ka qaadateed adoona hubsan, waa dhibaato inteeda leeg. Laakiin haweenayda tan ee xoogga leh waddadaasi maysa qaadin, waxayna aamintay waxa lagu tuhmay ama lagu soo eedeeyey ninkeeda inuu bari ka yahay, ninkeedana uu yahay nin sharaf leh oo nadiif ah, waxayna go'aansatay in ay u soo dhiciso xaqiisa ilaa ay sannada kadib ku guulaysatay, noloshiisii siyaasiyadeedna u soo celisay, daacadna inay u tahay ogaadeen dadka dalkaasi ku nool. Aragtidaada ka dhiibo, haddii ay haweenayda tani rumaysan lahayd beenahani loo soo jeediyey ninkeeda ama been abuuradan oo ay ka tagto ninkeeda isagoo xabsi ku jira, maxaa dhici lahaa? Maxayse uga dhigan tahay haweenaydan, haweenka caalamka, ama adiga shakhsiyaddaadaba? Jazaakumullaahu khayra.